gabayadii suugaantii oo nin dhalinyaro ah aad ayuu idinka yaabin doonaa Soomaaliya ha noolaato wali si fiican idinma maqlo Soomaaliya ha noolaato waa hagaag waxaa caawa sharaf maanta ii ah in aan laba waxood aan dunida ugu jeclahay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed midda koowaad waxay tahay in aan suugaanta ama xikmad aan la wadaago isla markaana aan ka faa'iideysto arinta labaad waxay tahay inaan Soomaaliya dib u dhiskeedii ka qayb qaato haddii aan awoodana waxaan adduunka ugu jeclahay inaan bixiyo wax aan awoodo si aan u siiyo qof markaasi u baahan Juun 26 hambalyada kowda Luulyo guushii 60kii la gaaray libaaxyadii dhaliyay goolka halyayadii libinta keenay allow leyd caafimaad sii allow lur iyo ka dhowr ciil allow ku lamaan fardowsa aamin waxaan caawa ugu soo talagalay in aan ka tiriyo halkan gabay hooyo Soomaaliyeed ee hadda ka hor iga codsatay in aan meel walba oo jaanis aan u helay oo Soomaalidu ku timaado aan ka tiriyo gabaygaasi waxaa la yiraahdaa Allabari wuxuu ka hadlayaa dhibaatada Soomaaliya ku habsatay waa gabay apiil ah oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala oo toos aan ula hadlayo isla markaana dhibaatada Soomaaliya ku habsatay aan uga sheekeynaya anigoo ararsanaya oo leh Ilaahu aad baa aragtaa dhibka jira abuurtaada eebow anoo ka ambaqaadaya intifaacsada dhulkii aad lahayd uduga dooqayay ummadayda goortaan arkay iyo idilba Soomaali Allahayow istareex umaladin arabi mooyaane Allahayow adaan ku ergoon awood badane waa ergo Allahayow adaan ku ergoon awood badane Allahayow ihaanada maxaad ugu agloolaysay Soomaali waad ogtahay oo waadna aragtaay iyo qabiil bay inta ku ag wareegaane indheer garadna way weydiyo odiyo waa yeele hadba ubadka kii dooxayay ubax saaraane islaaxa iyo wanaagii waa laga ilduufaaye arqab iyo abti iyo seedi iyo ehel ma dhaafaane Allahayow siday soo ajali loola makaagiye islaamka iyo gaaladuba way ka anfariiraane I am Lewis wuxuu qoray bay agabsi moodaane I am Lewis waxa la yiraahdaa Soomaalidu nin ay aaminsan tahay waxa laga yaabaa aniga maanta in ninkan ka aqoon badanahay ama aan ka xirfad badanahay in qof Soomaali ah uu soo yiraahdo ninka cad ayaa aaminaya isaga ayaa ka fiican internetka iyo aaladaha lagu adeegto dhan idaacadaha iyo website-yadii baa asaasaqay waa kuwan sidii loo alkumay uma adeegaane afma ka buuxdo internetka iyo aaladaha lagu adeegto dhan idaacadaha iyo website-yadii baa asaasaqay waa kuwan sidii loo alkumay uma adeegaane afma ka buuxdo iyo waxaan cidi u aayayne iyaga baa aafada dhigo uunka kala geeyne in iyo colaad mooye eray kala ma sheegaan war BBC-da markaad dhageysanaysaan war Soomaaliya maalin walba waxa ka socda development waxa ka socda horumar laakiin lama sheego qarax ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaana waxa ku geeriyooday hadii la waayo wax laga qarax laga sheekeeyo waxa waa la sameystaa warka samad barakaca waxaan ka sheekeynayaa wali dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira barakaca iyo abaaraha iyo waxa amaska keenay ogaadha iyo dhirtii markii ay eber ka siiyeen markii anfacii laga gurtay iyo agabkii hoosiilay Allahayow badina ula kacbay sun ugu aaseen halkii toobad loo weeran lahaa aayadii iyo diinta
إيمانك قار لقى بحشو أومن بايميدي أفرق لنا ويصاب بحضو إلكسي بضيه نوالي بإخلاص كسبه وآخريا ياي أصلايك والله قمر ما يارك التوحيد إسحاب قرر الله أنتينا والله إسكو أكسدي نفي الحما كنولوي هذا أود الله رجعي برتا قار مركي لقى أصله أوسك لقى داتشي برتا قار مركي لقى أصله أوسك لقى داتشي نبي جاي أمانين مركي لقوا نون قوي مولد كلا يسوقها من ورتي وينيدي الله يو ومدي مركي ورا هيد اللي يدير كذا اللي يحقق كويها أجنى وذي لي أرحل لقى ما يجوا يا خيره الله يو هذا الدنيا وذل أمك اللي جاي الله يو هذا الدنيا وذل أمك اللي جاي الله يو أدمي قنا وعدوما هاجيه الله يو هذا حق يفتين شوائحنا فلني الله يو هذا حق يفتين شوائحنا فلني الله يو صو ورور دتكي ويكلا يردوبيني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته